وحياتها سيدي احمد علي بنوريني دي اما اقول حبوه ما تعطينا يا الله اللي واحد اولا احمد لو تفسير كل اللي هو ما يسرع حسين مركا هو سنة تعطوه الاسية ومستيت المارش هذه اطلع اسر ويري يا الله تعطوه يا الله يا الله وحكما اسر ويري يا الله يرادا كوحا يا تويغا يا haweenle reer miyire geer jirale beeraleyde badmareen leh dad kala duwan baa kulmiya isugu yimid dadkaasi waxay ku midoobeen aragtidaasoo koo inaan dadkeenna inagoo is-aaminsan oo iskaashanayna bari iyo galbeed koonfur iyo waqooyi ah inaynu u hawlgallo inaynu dalkeenna u samayno nolol ka wacan ta uu maanta joogo. Waxaynu ku heshiisnahay inaynu kor u qaadno dhaqaalaha maanta soo gala qofka Somalilan, inaynu kor u qaadno caafimaadkiisa, inaynu kor u qaadno tabaarooyinka badan ee dalka ku jira inaynu ka saarno. Taa waxaynu ku helaynaa kow waxa wax wada qabsada dad ka xoroobay dhowr qodob. Waxay ka xoroobeen inay iyagu kala shaqeeyaan oo ay kala qoqobnaadaan oo haddii ay kooxi tallaabo qaado u ka kalaan maxay ujeedaan. Haddaynu reer kulmiyanahay waa inaynu qodobka ka xoroobnaa oo qofku uu ku dhaataa kulmiye lawiicado ilaa qowla oo uu noqdaa hankiisa iyo fishankiisu mid ka sarreeya xaafad, jilib, qabiil iyo deegaan yar oo markuu qofka kulmiye hadlayo oo uu doonayo inuu waxqabto ama dhibaato xalliyo waa inuu kor wax ka eega ee aru meel gaaban ka yimid. Laba, qofka kulmiye ah ee mabda' aaminsan ee doonaya inuu dalkiisa wax u qabto waa inuu isweydiiyaa marka hore dalkanaga maxaad u qaban kartaa ee aanay soo hormarin anu maxaa dheefaya adduunya horaba ugu maro. Hadduu qofku doonayo tallaabadu qaadiba inuu isagu marka hore dheefo ma dhacdo. Dal kasta oo hore u maray waxaa hore u mariyay dhalinyaradiisa iyo aqooyahankiisa. Qodobka labaad saddexaad waxa weeye kulmiye himilada inuu dalkiisa dhaqaalihiisa iyo caafimaadkiisa iyo aqoontiisa kor u qaado wuxuu ku gaarayaa marka uu adeegsado tacliinta iyo aqoonta uu tixgelayo ee uu ka guuro qabiilka iyo garabsiga iyo iskaashiga kooban. Waxaan leeyahay maanta dhalinyaradeena marka dhalinyaro la yidhaahdo in badan way niyad jabsan yihiin, waxay macnaysaa tahriib ama inay isku maaweliyaan waxyaalaha uu qaadku ka mid yahay waqtigooda iyo caafimaadka la luminaayo. Waxaan leeyahay dhalinyarada horta haddii ay dhibaato ku qabsa sideedaba oo ay hawl adaga timaado lagagama baxaniyo jabka iyo isdhiibka. Qofka bini'aadmiga marka dhibaato masalan adigu imika halkaa taagan hadduu halkaa dhiba wax ka soo galo dadka meesha jooga saddex arubaa ugu furan inuu cararo, inuu dhibaha iska celiyo iyo isdhiibo oo isagoon cararin isla celiyo isdhiibo. Markaa dhibaato kasta saddexdaas unbaa qofka la gudbo. Markaa dhalinyarada Soomaaliland ma qabo in ay noqdaan kuwa dhibaato markay dhibaato ka cararaan, mana raba inay noqdaan kuwa dhibaatada isu dhiiba, waa inay noqdaan kuwa u barara sidii dhibaato looga bixi lahaa, waayo Ilaahay wuxuu siiyey caqliga xayawaanka kaga duwan yihiin. Waxaan noo soo qaadanaynaa
dhibaato kasto oo dhacda bini'aadamku waa inuu helaa tusaale uu wax ku qaato. Waxaan tusaale nagu soo qaadayaa Rwanda oo dal Afrika oo East Africa ku yaala iyo Zimbabwe oo labada waddan oo Afrika la noo dhowa. Rwanda afarsayaashku waxay ka dhacay waa hogeydeen 1 milyan oo qof bay gudaha iska dishay. Qaxootigu qaxootigu weynay xasuuq weynaa waxay dhacay. Maantana waxay kow ka tahay waxa dowlad wanaagga Afrika lagu majeertay kow ka noqotay Afrika oo dhan. Dhaqaaleheeduna wuxuu noqday Afrika kugu sarreeya. Maxay ku gaadhay 2 qodob iyadoo is-aamintay oo is ogolaatay iyadoo oo wixii dulmiga sameeyey cadaalad marisay iyadoo oo ku tashatay inay iyadu dalkeeda fikirka iyadu qabto ay gacmooda isu geeyaan oo ay kala dagaalamaan. 3 qodob ayaan idin sheegay uu ka mid yahay inta arrinta la soo horumariyo jaaliga xagga dambe la mariyo in lala dagaalamo waxa la yidhaahdo musuqa ama isgarabsiga oo qofka aqoonsiga kartisa lagu meel mariyo iyo in la qabto qofka dulmi sameeya. 3 qodob bay isticmaalay. Waa 3 qodob aanan isticmaalay. Zimbabwe waa sunnib. Rwanda waxaa hogaaminayay nin jabhada soo hogaamiyey oo dalka horeeyay. Halkaasaanu mariyay. Zimbabwe iyana waxaa soo hogaaminayay jabhada hogaaminayay 3 sano ka hor oo ka horeeyay isticmaalka Rhodesia. Isna wuxuu horseeday qaraabakii inuu keligii tashado inaanu cidda dhegaynin inaanu aqoonta isticmaalin oo waxa aqoonta laawa ka tudaan. Deetana maxaa soo hadhay Zimbabwe oo maalintii xoroday ugu sarreysay Afrika inay guto hoose tagto. Waxaan doonayaa dadka kurmiya isugu imanaya ee dhalinyarada iyo aqooyaanku inay raacaan waddada Rwanda ee aanay raacin waddada Zimbabwe, inay ka xoroobaan qabyaaladda, inay ka xoroobaan wasuqa, inay ka xoroobaan cabsida ay ka cararayaan marka dhibaato timaado, inay isku kalsoonaado.